زهت كل الطيور وزهت دنيا الحضور ثم قالت للحضور مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا أهلا وسهلا صحبة كنتم وأهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين ألف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين بسم الله الرحمن الرحيم marka maayeen dareere ay maadi tan ay tahay sababtay dugsiga fasalka form 4 ee manajku cusub may bilaaban ama galaanay jabtarka shanaad oo ah limits and continuity ya galaan waa hadka ama hadeedka iyo xariir sanka ee fansaarka muslimi soo walado lamadaas feeriyaan insha Allah ay ku maray doone oo qaybto 5.1 ka adama jabtarka lama iyo aan iska jar limits and continuity dhisin iska jar limits ka kamaryan oo 5.1 ka ah marka may ogtuna function kama dil feeri fansaar kama dil feeri intisis kale in notation of the function may la ngoray y is equal f of x ya la aray may marka lama door soo mba ka jart door soo mba may la aray independent variable lan kase independent variable koono may la aray dependent variable door soo mba dadka tirsan iyo door soo mba dadka tirsanayn independent variable ku waa xy dependent variable ku waa y door soo mba amada banaan oo dadka tirsanayn x sanagade door soo mba dadka tirsan waa y marka independent variable ka kan muslimay nagaday waa input value y input q input value kan y ku siin may nagaday oo dependent ta ah output value arooti marka lan kasta shaqado leey input value muusli ay soo biyaay la jaray domain ka soo biyaa horad saas oo kala output value uu siin may sameey range ga ya soo biyaa marka function kama dii soo soo injara y is equal f of x ya la dhay x kun kan ga uu siin dependent ga y tun tagana dependent ga nagaday am sekara dil han dik x tung input q y tuna mayna gadaas yen output yena gadaas output value marka limit ka mayni kuwade madi input ka fansar kan kan input ka qiimo la ogsin yu isku dhawaada qiimaha output ku isku dhawaado ka sameeyni kasay limit kale ra hadeed kale ra qiimo ku dhawaada laakin qiimaga saxda ma ah qiimaga saxda muwaladaw laal gimi ha kaaday meeray x approaches 3 oo kale yari x approaches 3 x may ka dhawaada si sidiyari x may ka dhawaada sayn sid ama ani beeso loo faday ku qaad beesan loo fado 70,000 oo kale 70,000 oo kale loo faday laga may warsaday beesada neew walinta dhan hayso no beesi 70,000 midena laakin leedii shangi leedii talo ee leedii siyeedii leedun imeelo ha samaray yari leedunki i beesii dhaw laakin beesida saxda ah ana mahay marka hadii qiimo wa hagaadato qiimagu x may ka dhawaada si sidil ari qiimaha x kan kan ah x qiimisha may ka dhawaada si sidil ka dhawaada halooti marka qiimiga saxda ay timaa laakin marka soo ka dhawaada approaches ka soo biyaas sumudun tan ameen gasay approaches la ari ka dhawaada marka hadii aase function aan u qorno mayna gadaase lim f of x fansare aan in ku gaad hadii x isku ka dhawaado qiimo loo ogsinyo aan qaadanay qiimaha output ku isku dhawaada ka sameeyin kasay l ka sanare marka limit ka sanare
hadii fansaarku hadii input kan isku dhawaado qiimo la ogsinyo ama certain value oo A ah output kan oo white qiimada fansaarku kan ah isku dhawaada marka ma ininka say LL ka say limit ka saasa leh lim f of x as x approaches a is equal LL leh waa qiimaha input value oo x ta qiimaha ayay mo certain ka isku dhawaado marka maddi input value qiimaha ayay isku dhawaado a ah qiimaha output ku isku dhawaado kaas marka ma ininka say limit ka kaasa leh limit ka kaasa lan gordo marka may galaan theorem iska galaan theorem isku may leeyahay for any real number tirka soo tirmaan gal ah aan gaadan aan gaadan anani consistency si tirka soo consistency oo siin gaado may leeyahay lim si lim si as x approaches a tagmayne nimada ta si ya nimada ta waa hadeedka tir consistency tan maana x may ku dhawaadase ek ku dhawaadas laakiin wada la x la yaro ma haysana marka consistency ga base ah sidii saaka gaadan aragtidu santi giliyan saaso karmay la lim x as x approaches a is equal a tanu booski x ay ka bedelaanay aad ka bedelaan limtina tooran hadeedkuna tooran saaso kalmay la aray lim f of x plus or minus gx as x approaches a may shal gaadane lim f of x as x approaches a plus or minus lim g of x as x approaches a hadduu tii adalay shal basay markana plus gaadas markana may gaadasayn minus gaadas kan uu siinay salan soo biye hadii multiplication ay isla wale multiplication hadii ay lim fx times gx as x approaches a ka oo kala nisay man soo biyaane function kas adeedka goonin siyaan lim f of x as x approaches a times lim gx as x approaches a ka oo siin sala soo biye hadii in case multiplication hadii ku gudubto division gala oo usnaagada lim f of x divided by g of x hadal haysta kan uu siin shal gaadan meerane lim f x as x approaches a divided by lim g x as x approaches a provided that g x should not equal to 0 laakiin shardiga jar ma taa qiimto hoose g x samayl fadayntii aan dhagana 0 aan gabanayn hadii soo galay may dhiye lim a times f of x as x approaches a may laan soo biyay tirada oo coefficientiga banaanka sheenan may soo biyaane a lim f of x as x approaches a wa theorem is kun theorem is oo badan aan u ka shaqeyn doon insha Allah tan kala mayna nisay lim the square root of f of x as x approaches a man soo biyaane the square root of lim f of x as x approaches a dhamaan theorem is kuma tahay giliyaan ko lama sidii 4 shang li 7 8 9 kun hab 9 sekanagadan kan markono balaas isimaalay markono id isimaalay minus id isimaalay markay is jaran theorem is kaas ya ku shaqay doon insha Allah markay example ka galaan example mainu say 5.1 example 5.1 on gudubnay example kuma ilaa may evaluate may qiimeyaan aray a may qiimeyaan lim x squared minus 4x plus 1 as x approaches 2 kala maat may qiimeyaan lim the square root of 1 plus x as x approaches 3 saas oo kale si ay qiimeyaan lim 2x times
the square root of 2x plus 7 as x approaches 1. A, B, C, D, galan. D, make it imayane. Lim x plus 1 divided by x cubed plus x minus 1 as x approaches 1. Hang on, sir. Hang on, give me an solution. Come in, now. If you could come around, if you could, or either a high, sir. Lim x squared minus 4x plus 1. As x approaches 2. Marka anti kasu gun gunin siyan. Kumerane lim x square. As x approaches 2 minus lim 4x as x approaches 2 plus lim 1 as x approaches 2. Matur san subian. Marka wala disharyo sa edik sini. Kan ki main sa edik sini kan ki om edik sini. Balas isi jaramu siri gun gunin siyan isyal kaadan. Balas main isi shala isan. Marka intim bedil nukor. Lim x squared as x approaches 2 minus 7. Kan isyal wafuk sun. Main gurinya. Lim a times f of x as x approaches a. As x approaches a main answer bi a lim f of x as x approaches a theorem kasadix then fourth hor galahan in kuwal main agadase 4 lim x as x approaches 2 balas lim 1 as x approaches 2 san soo bayan marka hada tamir ka soo x ka arna ik bedelan 2 madal game ka bedel hadeed ka tuuras 2 ولت x بوسي 2 كبدل سكوير صارن ماينس 4 ل لم x as x approaches 2 ميل كسون x سون كارن اي كبدلان 2 كبدلان بلاص ل لم 1 as x approaches 1 سوان ليو سوبت x كي ميل كبدلو ميال وسين شارك يان غورين او ار جاري لم c as x approaches a is equal to c ندام كاس او كارين جار marka way soo biyaane geemo wa qaadan 2 hadii la square garay waa 4 minus 4 hadii la mar ku dhaw waa 8 balance waan galeen 4 ta iyo 1 ku is dar waa 5 minus 8 balance 5 maani baase marka minus 3 minus 3 asa sax saaran saaso kala qaybta lamaad oo b de hadeenu gudubna ayna nasiyay lim the square root of 1 balance x as x approaches 3 aisan usina main gurinya wa nidaam ki aray lim x lim f of x as x approaches a lim x as x approaches a marka qaybtuna gaadan haddii tan si say gaadan qaybtan x hadon in case un x oo kalun haysana haddii kun si siira gaade ay galo doone gudaha galo doon waa theorem ka taa gaadani oo ka dambay theorem king dambay nagade oo lim f of lim times the square root of f of x as x approaches a haddii x ka gudaha galiyaan kan saa soo kale soo biyaan marka meeraana the square root of lim 1 plus x as approaches 3 len as x approaches 3 all limit a the square root of 1 kan igaad balas meel ka soo x ka arna ay ka bedelaan 3 inta marka meelana 1 plus 3 4 nagadaas 4 hadii ku saarna waa 2 yana 2 waa lama dadta ee tusadaad oo c de ah ay haysade lim 2x lim 2x times radical or the square root of 2x balas 7 tan ishaal gaadan marka as x approaches 1 shall go in return marane lim 2x as x approaches 1 times la lim 2x balas 7 as x approaches 1 kan shall san shall saarana wali kan hor gali haysana hor galo bina ka sheeng meenagday 2 lim x as x approaches 1 times lim the square root of 2x plus 7 as x
abroojis wan salaam markay wali kan shalay aadan gidan bay oo siid dad yemarsiyan kan adil bedela tu waran into yelan lim x tan asx abroojis wan haysin meel ka soo x kaarn wan kun ka bedelan time salaam markay geebtan iskabta gudaha giliyan meeran lim 2x bala 7 asx abroojis wan tan san halyan into 2 times 1 was 2 times radical into maran 2 into 1 kan x boss ka shaqan ka bedelan bala 7 galana 2 into da markay 2 times 1 was 2 2 bala 7 was 9 9 root ku sar was 3 2 times 3 minus 6 taasiyan saasan qiimeyan ama qiimta kala maynan marsiyay qiimta kala ma haysane lim x squared lim x plus 1 divided by x cubed plus x minus 1 as x approaches 1 give tung aisen kan marku wa question tigi shal guyan ku meelana lim x plus 1 as x approaches 1 lang give lim x cubed balas x minus 1 as x approaches 1 kan marka meel ka soo noo x soo ka aran ay ka bedelaanay waan ka bedelaan hitta shal gaado korta meel korta lim x as x approaches 1 balas lim 1 as x approaches 1 lang geebi kan saa soo kale shal gooyi korta meel korta lim x cubed as x approaches 1 balas lim x as x approaches 1 minus lim 1 as x approaches 1 tamaanto san shar gaadan lim x as x approaches 1 wangna nikant x boss ka shawaan ka bedelan lim 1 kan 1 ka layo langay bedel lim x cubed x cubed boss ka shaal ka bedel balaas le lim x as x approaches 1 1 ka bedel minus ka soo wangna nikada markay equal 1 plus 1 was 2 kai kan oo cancel marka meel ma aan inquiries 2 adi wan nan given si to same baas marka 2 aan baas example kaas meelan ku gudwe example ka kalon gudumlay may kalaane marka example 5.2 5.2 meenan eri ku sine fiirunay I'm going to two main array evaluates make me ase ko if to ko ade ay haysane lim x squared minus 4 divided by x minus 2 as x approaches 2 as x approaches 2 tan haysana saas oo kala if tala maad oo b de ayna nasiyay lim x square minus x divided by x as x approaches 0 saas oo kala qaybta saddexaad ay haysane oo na nasiyay c lim x minus 1 divided by radical x minus 1 as x approaches 1 if think dambe to d de ayna nasiyay lim the square root of x minus 2 divided by x minus 4 as x approaches 4 hang aisen markii ah gimeyan iska wan tankootu kumarinay marka adi tankootu no feerana an divine ana nagu korto ama infinity ama sirana gade adi ba ka saqiimo gan ka bedel marka shaqaadnay kan qiibto hor ma isha guweene lim x square minus 4 as x approaches 0 lan qiibi yalana an qiibi yana marka lim x minus 2 as x approaches 0 sensual guen
hanuti marka mati sama difference of same terms ulang korna a x approach is 2y kan saso kal 2 kan marka mayna gade x square minus 4 a 4 tum bos ke shemi ke bedelan 2 square ke bedelan a square minus b square amal injert mayla ankorai a minus b into a plus b salan so bi ay a x approach is 2 de marka tan lang gibi lim x minus 2 as x approaches 2 ala haday kan salaan tan itan labudu ma kan sal maadaama question talaato labudu ma halaleen in kugaat lim beelo ay ni garey x balas 2 as x approaches 2 marka meel ka soo na x sun ka aragna 2 da ka bedelan 2 balas 2 ay lamada ta 4 lay tan san soo biyan ifta koowaad ifta lamaad oo b da ah b a haysana lim x square minus x divided by x as x approaches 0 tanga isin tanga hadii mir kasoon x ka beddel oo sayga ba minus siyaasi and divided another siyaas marka lamada factor way diyan lamada sareyalka eh meelana lim x square x x a factor eh x squared x in gibi wa x x si x hadana nas gibi wana ku baas iyo dal la gaw oo sayga inii x ay as x approach 0 relay x sare iyo x hoose ay cancel markay lim x minus 1 as x approach 0 saan qoran markay tan lay baahliyan meel ka sun x ka arna ay ka bedelaan 0 0 minus 1 ay nagaa si markay minus 1 tan geen san geemayaan geebta kala oo sidaad oo sida ah ay haysana on la si ay lim x minus 1 divided by the square root of x minus 1 sankoran as x approaches 1 as x approaches 1 marka adun one x suppose ki sha one haysane one kun qaado inta ku bedelna one dhayn saare one ka tan walu ku jar waa 0 inta farsameen marka inta farsameen sidan iskabta lamadan geemo ya fiiriyan oo loo rahan sharay ari jare a plus b into a minus b man gaafsada jarne a squared minus b squared taasan gaafsadan a squared minus b squared marka may fadaane oo taas ku faa'iideysan wan kan hadii jibaar aan on gor one square nagade laakiin x sameeyay faday square aan on gor wan inta square tana meeradun ku dareen si saasna ma fahmo inta ma sheenana radical x square saaran inta minus 1 galana markaas marka in gives laane radical x minus 1 as x approaches 0 lay tan square saaran hada marka tan booska ay ka jirta a squared minus b squared booska si ay ka jirta ma in shal gaadan leh radical x plus 1 into radical x minus 1 lan gibi oo sayga in gaale radical x minus 1 in gaal as x approaches 0 la marka inta isla bay radical x minus 1 iyo radical x minus 1 isla bayan tan shal gaaday marka lim the square root of x plus 1 as x approaches 0 tanga shil guyan men qoraane lim radical x as x approaches 0 plus lim 1 as x approaches 0 saan qoraan marka hadii uu substitution ku no soo biyan qiimaha x ta hadeed ku tooran meelo ma haysana booski x 0 ku bedelan balaas lan kan kun santa layo qiimaha uu siinay leen in baad doone wan leen in baad doon marka hadii 0 root ku saara waa 0 balaas wan leena 0 balaas wan inaga daas wan inaga daas kan maana adeed kan qaad kan ay kiinimiday tijaabi korta de falas bay soo biyaase radical x minus 1 yaa ko dhawaaseen radical x balaas 1 si toos ka aslan bay lamu isku daw waa radical x square balaas de radical x 1 ko daw waa radical x minus 1 radical x ko daw radical x minus balaas ko daw waa minus halal ko daw halayo
kayak marki is bahayang x ay ingiras radical x balas radical x minus a minus 1 waaki marka boos ki sheekan agade example kun gidan bay insha Allah example kun gidan bay maynu misay oh hay sene eefta damba lim x squared lim x lim the square root of x minus 2 divided by x minus 4 as x approaches 4 if tong haysan kan hadoon direct substitution on sameen and divided on like this marka inta wal ku farsameen meeran lim x approaches 4 ma tan hadoon bedelan on an tan perfect square ma laakin tan perfect square e la sarafan radical x minus 2 haysan langi galana x tan may insheenaneen radical ka daran radical ka ma ta gadan square ka daran sababta square ku square root ka isla bahayn ana x la isirno boski ka ilayro minus day afar inta ko quite wa 2 square hada insha goy marke ma raan lim gibtu kore x minus 2 the square root of x minus 2 divided by tan isha galan wa a square minus b square ma isha galan radical x plus 2 into radical x minus 2 as x approaches 4 la marke as x approaches 4 equal la hada marke x cancel radical x minus 2 sareeyo radical x minus 2 oh oo saye isla bahayn meelay ni galay lim sareeyo wan aan ku bay 1 over the square root of x plus 2 as x approaches 4 salaam amarka shal gooy korna may shal gooyna lim 1 yala na qaybta sareeyga eh as x approaches 4 divide by if to sen shal gaad mera lim radical x plus 2 as x approaches 4 marka lim 1 kan 1 layo kan may suubiyane mil ka son x ka arna 4 ka bedelan plus 2 wala na 1 over 4 adri ko saaru waa 2 2 plus 2 mil mark ma inin ko bay is qabta 1 over 4 1 over 4 yani baas mila ka qataman insha Allah ay dareenay wa billahi tawfiq wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh kullu at-tuyuri wa zahat dunya al-huduri thumma qalat lil-huduri marhaban bil-hadirin مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا بالحاضرين مرحبا اهلا وسهلا صحبة كنتم واهلا ولنقل للجهل مهلا ذاك حفل الناجحين ذاك حفل الناجحين الف مليون مبارك ربنا زدهم وبارك كلكم في المجد شارك نعم أجر العاملين نعم أجر العاملين